ururka al-shabaab ayaa sheegay in ay ninku dileen dhagax deegaanka Raamacadey ee gobolka Bay maanta ninkan ayaa mintidinta al-shabaab ay ku eedeeyeen sida warkan lagu sheegay inuu ku kacay sino isaga oo leh laba xaasa sida ay al-shabaab sheegeen ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta eedaha loo soo jeedinaya ninkaasi hadaba falka dilkan culus ee ay geysteen al-shabaab xilligan maxaa diintu ay ka qabtaa maxamed cabdisandheera ayaa arrimahan uu ka wareystay sheekh cabdiraxmaan sheekh shariif oo isagoo imaamka masjidul daarul hijra ee magaalada minneapolis ee dalkan maraykanka bismillah alxamdulilah walaalo marka labaad waa mahadsantahay adiga iyo idaacaddu fursadan qaali ah marka labaad waxaa muhiima inaan fiirino islaamku marka uu doonayo in xukum la rido wuxuu u baahan yahay xukumkaasi inuu tallaabooyin fara badan soo qaato marka koowaad haddii la rabo xukumkii inuu noqdo xukum saxaho waafaqsan shareecada ilaahay subxaana watacaala midda koowaad ee la rabo xukumkaas waxa weeye cidda xukumka ridaysa yaa idmaday yaa siiyey awood iyo authority ama ay xukumka ku ridaan taas waa qodobka koowaad iyagoo sharci ma yihiin yani oo waxaan taa uga wadaa qof aan isagoo sharci ahayn sharci ma fulin karo qof isagoo baadil ku yimid oo dulmi ku yimid xaqdarro ku yimid isagooba aan muxuu ah wado saxa ku iman sharci ilaahay baan fulinayaad waxaad laba isqabanaysa maaha taas marka qodobka koowaad weeye qodobka labaad ee kale muhimka aan aad iyo aad aan u baahnahay waxa weeye qofka lagu ridaya muxuu ah laga xukun baa lagu ridayaa qofkaas waa inuu helo cadaalad dhammaystiran oo cadaaladdu ay tahay haddii ay noqoto qofkii qaadiga ahaa waa aniga qofkii mudaci ahaa ee dacwoonayana waa aniga qofkii xukunka ridayana waa aniga intiiba hadduu hal qof wada noqdo oo qofku uusan haysan xoriyad uu ku doodo xoriyad uu ku murmo xoriyad uu ku qanacsan yahay hadduu uu isdifaaco inuu isdifaaciisu shaqaynaya uusan haysanin iyaduna waxaad garanaysaa meeshaas xukunka la riday xukun saxa ma noqonaya waa qeybta labaad weeye qeybta saddexaad ee kaleta ee muhimka waxa weeye waxaan rabnaa inaan isweydiino duruufta xukumka lagu ridaya lafteeda ama waaqac ama meesha xukumka lagu ridaya lafteeda inaan isweydiino iyadana waa muhim weeye marka waxaad moodaa asbaabahaasoo dhan ama waxaasoo dhan meesha uu ka maqan yahay nimanaan iyagu cid idmanin oon ognahay inay burcad yihiin markii intay qof soo qabtaan qofkaas yiraa xukumkasu ogeyna waxaad garanaysaa walaalow inay arrintu noqonaysa un waa keligii talis magac diineed wata oo dadka doonaya inuu cadaabo inuu ciqaabo inuu caburiyo si ay dadku ugu noolaan cabsi iyo argagax si ay dadku ugu noolaadaan marka waxaweye keligii taliskan kalena wuxuu isticmaalaya wasiilo kale ee magac diinta wadanin oo ah inuu dadkii si kale u caburiyo keligii taliskan magac diinta sheeganayaana wuxuu adeegsanayaa diintii labada keligii talisna kan diinta adeegsanaya ka dhib badan yani xajo diintii buu sakhaynaya way marka kama soo qaad tusaal ahaan markii ururka al-shabaab ee soomaaliya oo kale xukun ku rido qof waxaa jira erayga ah wuu qirtay inay soo noqoto bal arrintaa ka war walaalow marka la leeyahay qofku wuu qirtay wax caddaynaya inuu qirtay baa loo baahan yahay marka koowaad haddii qofka inta la handado oo muxuu ahaa la jir dilo torture lagu sameeyo la yidhaahdo wuu qirtay taasu qirasho ma aha qodobka labaad kale waxa weeye waa inay meeshu ay tahay meel dunida aan u naqaan waxa la yaha transparency wax publiga oo cad oo caddaynaya inay cid kale intay u tagtay qofkii la kulantay qofkii markaa uu isagoo cabsi kale ku jirin isagoo aan ku jirin muxuu ahaa mashkilad kale ay cidi caddayso inuu qirtay laakiin inuu qirtay yaa sheegay ayagii baa sheegay inuu xukun gale yaa sheegay ayagii baa sheegay yaa qofkii dilaya ayagii baa dilaya marka iyagu maxay yihiin sharci ma aha marka u fiirso waxaanoo dhan waxa weeye waa muxuu ahaa waa xisaabo ama waa moryaal magac diineed wadata oo magac diineed dadka ku laynaysa ku caburinaysa marka waxa dhan waxa weeye ma ahaba xukumka adaresgareyna waxaa muhim inaan dhahno gruubkanu islaamkii ilaahay subxaanahu watacaala ma aha waxay matalayaan gruubkanu waan dhaqan gelinayna islaamkii nebi maxamed alle kusoo dejiye ma aha marka waa idolojiyad iyo faham khaldan oo iyo waa iska dhaadhiciyaan inuu islaamku noocan yahay qofkii sidaa iyagu yeelaan yeeli waayaan islaamba ma aha marka mushkiladu waxa weeye ma aha xukumka iyaga laftooda ayaa mushkila ah yacni kaasi waxa uu ahaa sheekh cabdiraxmaan shariif imaamka masjidka daarul hijra ee minneapolis khadka telefoonka goordhowetana wuxuu ugu waramayay wariyaheena maxamed cabdixasan sandheer